ربا هو السلام على سحابته يشرف عمد وشرك وحران إن وحارب إن دول استاجو أو إن تصيو إن نور يجبر ده واحد أحمري إن جبر ده عدة ده إن نور جلدلين إن وهم جمين متقنا إن وصدق جبر ده جسده ما دام أور ويلي قصة جبر ده كرشة كان قبيل كده إن سر إسكو برت نور ربا إن كرشة كيو بقول كيو بقول كونفيرم وحكتان إن كسمائل وإيه قنن إن متق حاشاك كسمائل شكلنا والوجي حتى أيام مرقاتنا خنايو ee walaalyaal ee gabadha waxa la geysaalona la geeyay qasid intaan bilaabin fartuun xibaar waa gabar mareexana oo saloon ku leh magaalada Kismaayo dadka fanaaniinta dadka aan ka dhan saloon sameeyso ayda ma qaatay noqonaysa hadda inta kalmad been aan ka sheego habeenka saloon gabadha markii la geeyay oo meelka uu soo dhacay oo qasabka ah oo la geeyay mudqaana in saloonka gabar saloonka ku soo xiday qof u tago arooska gurigooda hadda wax imaaday waa la diiday magaalada Kismaayo waa laga diiday waa ugaa qasida gabadha waa la ugaa marka walaalyaal ee nuur waxa waa nin horta nafsa haysto waay nafsiga meesha qas anaga ma naqaan waa fashil waaciibowbi arif walxan badana oo hadda ku dhacay lugtu ku jira ee gabadha qas qabeelkeeda qisada hadda idin bilaaba marka fartuun cibaar oo saloon iskale sheekadaana waxa waa aydana marqaati waay in gabadhaas meesha ku soo xidhay oo dhowr bilood uur la shan bilood iyo xogaa hadda lix bilood ku dhawdahay waxa waa meesha ku soo xidhay maalinta inay gabadhu waa tagnay saloonka marka ee gabadhu meesha laga qaaday asagii ma kala jeclo islamaantu ku xigtay waxa way wa aragtay wuxuu dhahay ma leen iyo hambalyay meesha soo galiyay ee mudqaana tiktokiisa cid iyo xanaaqdi ee telefoon soo dhinay war markaan wallahi waa ku dilinaa leen hadda madan gabadhiina aad soo fadhiisan leh waxaan u keento walaalyaal ee gabadhan waxa way qabiil ku xig ka dhalatay awr male oo gaal jacayl ka dhalashay hawiyo way qabiilka waad oo laan dheer ka magaalada Kismaayo way gabadhan waa Kismaayo waxa way mudqaana waxay xaafad waxay degnayd oo v afbado dukaan oo qudaaray waxay ku lahayd mudqaana meesha la dhahayo ee geedka ma dambeeyo suuqa geedka ma dambeeyo caama gabadha waa la yaqaana marka gabadha ninka meesha ku shukaan sida aan ka dhigay sheekadaas uu ku shukaami gobol meelaas uu wareejinay meesha qorku ku soo qaaday afar bilood iyo shan bilood markay ahayd saddex bilood markay ahayd u sheegtay wuxuu dhahay aroos weyn aan ku dhigaa oo yiri maxamed meelaas aadayna isugu ma meeyna bad ku sheegay markay isu gabadha ka dambeeyay reerkay u sheegtay ninka asoo tuulo ku jooga la soo qabtay waa jirdileen wallahi waa jirdileen ad ya hata clear to mena li waxa la is digay gabadha ku gursanaysa wax aan ku sugeyn ma jirto taas ma ku xaqeynta inuu sidda digay oo ma taqaana oo gabadha u guuriyo oo macna ku gursado saddex bil kadib markay dhashay waxa la yiri il masaaris saliye hada marda mu korke ku arno jirkiga ku arno waxa la yiri kam an ka sinari ya isku ma isaliye aniga anaga ma taqaana aniga ogaydeen in mariixan isku ma isaliye wallahi bila tara way baadile sharafta hata allah aan dhufar u tufali hata inay ku kaadeen wallahi inay ku kaadeen dibi macna seeg gabadheena bal ugu uraysay maxaan u soo doonay saasi waxay u dudilayeen.